انا قلت افراد ايش نقيمة عليه بيش يسدي داد لما تنكي ولا طلعتني ولا يلا بيبكو بيلا ورر على جبنا عند بس يدي ان داد كا يا اد او اقع uguna kala qeybsamay hadal kasoo yeedhay dowlada soomaaliya iyadoo afayeenka ciidanka baliska soomaalia sadiiq adan cli dodishe uu korsii horeysay oo shalay ahayd uka warbixiyey wuxuu ugu yaadhay sarkaal ciidan oo lagu magacaabo axmed calisheego jirnaalsheego loo yaqaano oo ay sheegeen in la qabtay afayeenka booliska wuxuu sheegay in qabashada sarkaalkan ina ku timid kadib markii sida uu tilmaamay ciidamo burcada oo ka amarqaatay sarkaalkan ay daraad weerar ku qaadeen ayuui ciidamada bilska milatariga qaabilsahwgala citir agaawaaa looyaqaan burcad hubesa

ee awooda haysta cidda ay ka mid yihiin meelaha ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale arintan siday saameynta weyn u yeeratay o cadhada aadka u weyn ka taagan ninka soomaaliga a ee jalana waliba milatariga ahaa ee lagu xadgudbay siday dad badan qabaan baad maqli doontaane horta natr ogamiyaashii alkaasi ayaa horta warar aad u badan ka imna ortamarar waa halkaas tagay wafdi heer saro ah oo ka socday galbeedka africa kuwaas iskudaygoodii ugu dameeyey ee dig mide halkaasi ka dhaca lagu badbaadinayo wfuda west african kooxda loo yaqaano am olada layiao west african commnity co loosoo gaabiyo ama bulshada wesgalbeedka africa ay halkaas ku tageen waaa hogaaminayay sarkaal militarylaya cabdusalaam abubakar maradib waalasoo saaray sawir sigoo la sawira madaxweynhi qabirnaa maamed masum kaas marki ugu horeysay ay noqdaan cidii ugu horeysay ee dibada ka timaada lakulanta waanu la kulanaymasu waanu maqaay isaga waaanu kal maqay waa loo geystay ee lagu dhibaabeeyey wuxuu noo sheegay dhibaatooyin uu wajahayo <muchas> waxaanu ku nirid waxa aada nagu tirhi waxaanu ula tegaynaa hogaamiyaasha nadii wadmadan ka talinayay ayuu yihi jarnaal abubakar isagaoo sheegay in gebi ahaanba waxyaalaha ay arkeen oo dhan ayihiin a fariir waxa uu sheegay in ay u sheegeen caradu meesha marso iyo digarog m mar jarnaal cabdiramaan tijani madaxweynaha hadeer sagama ninka talada wadankaasi qabsaday ayaa waxa aan la kulanay kuna hii u diyaargarooba laba maadomidn diblimaasiyad inaad qaadataan islamarkaan arinta faragel jir hoosba lag dha lagu dhameeyo oo warka la qaraabeeyo iyo in bay yihahdeen ay arintu ka timaado dagaal iyo higm

kaba gaadhay markay a baxeen wadanka wadanka markay sacagoanba baxeen ayaa waxaa t v-ga qaranka soo fadhiistay hogaamiyaha militariga janaraal cabdiraxmaan tinjaani wuxuuna halkaasi kaga dhawaa in muddo saddex sanadooda iyagu wadanka haysa doono mudo saddex sanadood oo kumeel gaara ayaan wadanka taladis hay doona waxaana noqon doonaa kuwa halkaasi sii jooga haddii nala soo weeraro oo wadanka nothal la soo hujuumo waanu u sheegnay inuusan noqon doonin mid an anagu keliya qoobka ciyaar suobinno ee waxaanu samayn doonaa iska caabin iyo waliba dagaal masiiri ah ayuu ka sheegay t v-ga taasoo u eg inuu dagaal ku dhawaaqay sida ay sheegayaan dabna xeelayaasha si kastaba ha noqotee goorsii horreysay waxaa uu sheegay in guddiga loo yaqaano guddiga amniga qaranka ee wadanka the national council for safeguard of the homeland inay noqon doonaan kuwo natur daafaacah wuxuuna uga digay waddamada economic community of west african states in ay la noqon doonaan ayuur guuldarro hadday waddanka soo juumaan ayuihi laakiin aan hoosta ka xariiqo weerar kasta

oo ku aadan inay talaba militar qaadaan waxaanu nirhi goor sii horreysay naga caawiya arintaasi ayuu yihi sarkaalkan oo la idhaahdo markaasi kasim clopi kaasoo wakaalada wararka ee rea nevesti u sheegay warka laakiin ay kasoo xigatay anadulu egency oo iyadu sii tirjuntay waxaa uu yidhi marka ay noqoto dowladda dalkaasi efrancisca adyar ciidankeedu inay qaadaan ayuu yihi qaasim qaasim wuxuu intaas ku daray in kooxda meesha qabsatay iyo in koox qowleysataa sidaa daraadeedna uu aaminsan yahay ra-iisal wasaaraha talada laga toray dadka laga tooray kamid dabad wareega ee layidhaahdo master xamudi in uu dalbaday arintaasi markii uu ra-iisal wasaaruhu la hadlay wadankaasi wuxuu ku yidhi waa inaad u diyaar garowdaan inaad naga caawisaan arintan islamarkaana sidaasi ayuu ka codsaday ra-iisal wasaare masudi oo isagu markaasi arinta dalbaday ayuu yidhi balse arimaha qaarkood waxay sheegayaan in marmar kadabeyo xaaladu ay sii xumaanayso war degdega oo hadi ay soo saartay dowlada dalka burkina faso ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in ay gebi ahaanba ay arintaasi ka noqonayso labada nin dabshimaale labada magaca isku khalday magacan layidhahdo qasim clopi waa wasiirka gaashaandhiga burkina faso wadanly oo isaga kasoo horjeeda in natre la weeraro ninka hore e, e franciiska ka dalbaday talaabadna waa rasl wasaarhi hore baxsadkmara wasiirka gashadigawadaka r warssii w urkina ao wna sheegay hadii wadamada reer galbeedka arom mw rica loo yaqaano osoo gaabi ay weerar ku qaadaan dalka natur in ay iyagu mark u horeysa ka baxaya goboleed

in uu yahay ayay idhaahdeen ficil dagaal the acty of war ba eh markaa in daa uine iyo mali iyo burkina faso waa sadex dal lagu daray wadana lag weer afarta dal iyo koob iyo tobanka dal ee kale kor ku haay kamidyihiin wadamada senegal nigeria wadanka laaao gana wadankalaine s lab ni jiw ine wa aalea e baa ladhahaa lka

qodob iyo labo wararkeena kale wadankeena hooyane kulan ay shalay iyaguna yeesheen magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay golahawakiilada ee maamul koonfur galbeed u shir gudoominay kismaa gudoomiyaha golaha ahngudoomi kuxigeenka koobaad ee golahaasi maxamed nuur maxamed mucalin ayay golahu ku meel mariyen hindiso sharciyeedo muhiim ah oo noqo doona kuwaay kamid yihiin ayaa layii ajantaha kulanka golaha wakiilada oo ka koobna sadex qodob oo kal ahaa akrinta koobaad ee hindisasarciyeedka ciidanka booliiska koonfur galbeed kalsoonasiinta hanti dhowrka guud ee koonfur galbeed iyo ansiintai